بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مركب الرئيس وحان آد إي آد السلام يا خير كولومبوس أوهايو واستيدا ليري ماشان دولة قبلات لك مش قال لي مركا وحان إذن لها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامك بعد رنتي ولالكي سنتر كهد دولة دهور تمرك لجوجو وإسقا هذا ما تغانا ستو سأوغا وكيلة معايا لي واشر عند جنتي أغل كسرونا هذا نسية مركا آدي آدو أمها هتسنية هي مركا إنو إيقو سوء دوويو مركا وحاواي واحد لكرتا وانا فصحانتا هاي ان اود ايو اسيسي دي رجلين محايا لي ان مركا وقفكو دبلماسي هاي هادل كبادن لو ما اقولو لكن مركا دي اسيقو إيقو سوء دوويو مركا وادي رنة مركا مدحدا شرفتا لهو كالدوان او اسوغو جرا رق اي هاوين حلالك آد هايسين اي قيمها آد ليديهين لما سوكو بكره كلجين اتكس تبدري جرا اي كفر لدو ايان ان متغانا مرلبا دينكو سلاما ادينكو آد او شرفصن وحانا ادين ليها مرلبا دا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحا آد إيا آد أغا مهد نغينا رقي دالي يرادي أخيارتي وحقارتكي حفلت دان شرفتا بادن و آد إيا آد أقيم بادن سي أو ديك ديكه أو أمرجان سيئه انت أسوء أبابو لي رقان إيا قبدهان شرفتا بادن أو هل كان فردية هل كان إسوك يعني سئ إيسو دويان أدي آدان وجم هذا نقايا محايا لو حل سوكو بكرما هذا هل كان رنتي وجدد عن أنا جو إمدي سفر كي وحوي هاي دت كان قيمة بدن أو أن إكت إسكمقل جرني أون إسشن سجرني إنا صبر تواي هرت واحد الكوبات برشدة سنة وحي كنيسة وحنكربا أو أنكهلا يا ويا أرجنمو إيوه مرا الصبوت أيام ذلك كلنا نغضونا محايا لي هددت كان وحالا يري ماشان وحاوايا ليري أمريكا مركا دورشا كجرتو ميها عدي رعدة اي قوليستان مركا قبل كي قوشا ليرا مركا قوشا سينا لنا قطان روا مركا آدي آدي مهمة قارة أولادة هاي وانا كوم هات سنتين سيدا ولالتني مدالي او ددني مدالي او آد اي حرميسين حرمة آنا لهين آد إذنكو متغانا آد إسيسين محايا لي هدي آن وقت بدن إنان إذن سيئي هذا لكن سي أمر جنسية إن إنتانو أو وحقرادا أو ممثلين أو ددكي متغانا أو شرفت بدناي أو دو إن وي أرقني مدا إي عقون تحمبار سناي إني عدكستا أو كميدا أي هل كان كسو حاضرتو iyagoo Soomaaliyeysan oo mideysan oo sharafan runtii wax la ilaabi doona ma ahan aad iyo aad aan uga mahadcelaa mar labaad iyo mar saddexaad walaalaheen
sharafta badan hadii aan marka dib u raacno Soomaaliya warbixinaad iga rabtiin ma ogt warbixintana hadda adduunku waa hal gool waayo waa aragteeno hal gobol waaye wax idinku seegan male laakiin shalaad ka timide xaa soo kordha waaye Soomaaliya horta taariikhdeeda haddaan dib yara u raacno waa tii aan annaga dimuqraadiyadda ugu horeyna Afrika oo madaxweynihii ugu horeeyay oo madaxweyne kale ku wareejiyay iyadoo Afrika markaas aynan taasoo kale aynan haysan oon waddamo badanna macallin u ahaynayood ogtihiin sharafta iyo karaamada aan caalamka ku lahayn. Kadib marka madaxweynihii labaad markaan iska dilnay ay horta naga hallowday sideedana dowladnimo systemku haddow hal mar cagaha oo cagihiisa ku istaago waxa waaye isaga cid kasta ka adag laakiin muhiimaddu waa in la adkaysiiyo. Markii meeshaas ay ka wareerta hadda xilliyadana waa ogtihiino Afrika waxay soo martay marxalada kala duwan xilligaas oo naga dhimaayana Allaha u naxariiste ciidamada ayaa inqilaab samayn jiray oo dowladaha Afrikaan la socon waqtigaas sida ka dhigay marka dowladdii militariga ay qabsatay na hadda waa ogtihiin awoodda iyo meesha aan gaarnay inaan annagu caawi jirnay dowlada Afrikaana oo maanta iyagu meel fiican maraayo inaan annagu macallimiin u ahayn oon annagu barbaari jirnay oo annagu aan iyaga tababar noo soo doona jireen oon annagu mataqaanaa u ahayn hormood Afrika. Inteenaan aad arkaysiin ragga yaryar ma ogiye niman guul wada siyaad qaaday naguma jirin. Marka guul wada siyaad aabihii garashada markaan dhihayna uga waa mideysnayne waxa saas awooddaas keenaya midnimo qarane aheeday iyo dadka oo isku duuban taasna waxay ka socotaa diinteena sharafta leh ayaa tilmaamaysa in la midoobo. Sheekh ayaa hore u sheegay laakiin haddii aan annaga hadda aan idinkaga waramo marka Soomaaliya maxaa yaala hadda xaa yaala haddii la yiraa maxaa ka jira saddex arrimaa ka jirta inaan isla ogaanaa la rabaa saddexdaas annagayna maaray naga rabaa. Mid waa qabiil, midna waxaa waaye diin, midna wadaniyad waaye. Saddexdaas ideolojiyada mihi ka jirta. Wadanigaana u liita hadda wadaniyadda u awood yar hadda qabiilka iyo diinta ayaa waxay yihiin waxa dadka lagu layhaayo oo dagaalku ka jiri. Markaan fiirino diin aan ka bilaabaynaa ileen waa midka ku samaysan ideolojiyada oo isagu mataqaanaa iimaanka la xiriira oo macnawiga oon dadku oonan dareemi karin. Qabiilka si fiicanaa loo fahma maxay reer hebelaana reer hebelaana reer hebelaana markaad dhahdo litacaarafuudi isla markay furdug soo dhehe. Laakiin diinka marka la joogo dadku islana ma yaqaano nin walbana kitaab gaar ho wataa aan isu dhiganne isla fiirinina kaa yeeli ma kiisaadi aw inta shaqfasha ku wataa kaagiyaad wadataa warmiyahow waxaad wada kanaa ka saxan haddaa tiraahdo
مكاي إلى قرآن ولا إسكالات تجيني والبعصا وحقرت إيه هذي قرآن كله قرآن ماي ولا إسك ولا ولا كالهري لها إلى أسيق وحنا لو قدري مكر وحنا لقى المطي مكر لكن عرفت أنا أنت اللي قاده أنا والبعصا وحيس قد قدود كيس وطوقوا معها marka iyamaan aniga marka mid ugu maxkamadaha mid ugu maxkamadaha amba ICU ayaan marka wada haajood kula galnay meesha la yiraahdo anagoo dawladdi hore Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistay aan Suudaan wada haajood ku galan marka aan ku galna marka waxaan wata marka anaga hormood noo aha Sharif Hassan gudoomiyi barlamaanka ana nabad keenahay meel noo fadhiisto neer nimankaan aniga wees fahmayna idinku hayga carqaladeena saddex maalmood sidii aan meel u fadhin oo asiga iyagu ay u wada hadlaayeen ay noo wacdayeen oo anaga ay diin aayada quraana iyo ahadiis noogu wadeen Sharif Hassan oonan meesha ay iyagu wadaan oona geey karina meel gaaban kaliya uu ka wadi aan gacanta taagta dibaateena ku taa inaan gacanta taagda asiga dibaate ku taa gacanta marka aan taagta marka gacma dheere wasiirka arrimaha gudaha gacma dheere ayuu marka uu siiyo asna gacanta iga daba taagda uu siiyo salaad kana ka roono uu siiyo kidib in la siiyo ay naqad horta waxaan iri aniga marka waxaan ku dhashay meel la yiraahdo mahaday tuulo miir tuuga la yiraahdo tuuladaas marka madaxweyne maxamed siyaad barra marka miir taqwa u baxshay asagoo tuugada la diiday markaasaan waxaan iri quraanka miir tuugi iyo ka carabta lagu barta horta hay isdhaamaanaan ama hal mar quraanka miir tuuga la dhegansahay meeshaasaan aan horta ka bilaabo markaasaan wax iska celinay marka quraanka miir tuugi markaan u akhriyo walaa tulquu bi aydikum ila tahlukati ani gacmihiina dhibaato ku doonaysiin ani ay waxay yiraahdeen sababan manzul ku saas ma ahan markaasaan waxaan iri aayadu ekis bayar ma aha ee shala kuway ku soo degtay waaga dul saaranta kuway shala yadna weegtiin idinku doodi markay meeshaas nooga bilaabat ayaa horta waxaan ka daba tagnay in ayna heshiisba la qaada karin ilaan raggan ma raggana ku jira ma ogtaa raggan oo aan dhagooyaha oo hadda waaga diriraa oo dagaalku kaliya inuu socdo rabo oo aan nabad Soomaaliya u rabin ayaa ku dhex jira marka iyagii amar soo baxa meesha ku soo kala taga bay dhaban qabaysaynaa ilay bay dhaban qabsayna wax yaraan oo dhiman ka soo taga ay leeyihiin waxay diideen in heshiis oo laba dhinac oo dhacayo si wax loo qaybsado ay diideen adiga ala kulli xaalin sidii lagu soo kala tagay marka waxaan rabaa diinta inaan ku horumaro oo aan wax yar ka ifiyaa wada ilaa culimadu raaliga naqayso ilaa aniga markaan quraanka aan fasirayo ya ayuha ladina aamanu taqullaha kama bilaabo maxaa yeelay culimada dhan aa ogoltaas culimadu waxay qaarkeed dhihi weyhi wax argagixisada u daranay sheegi weyhi marka positionkaas inaad qaadato waay adigu kii kale iyaga wadeed
si ay meelahaas oo ayna iyagu dhihi karin aad adigu dadweynaha u dareensiiso. Marka mid oo waxuu ahay abgaalaha wuxuu yidhi Ameerika u soo aaday, war niyo dalkaaga ma joogtida, waxaad kala tegay meeshaas dhaxamaa lagu sheegayo, meeshan aadan guri u baahnaynood bannaanka iska seexa karto, xakaa wada Soomaaliya anigu waa fiirsho uu yidhi. Weyla daaqaysa waraabe waarimaysa iga soo wad waayo. Haddii weylu ay waraabe la daaqayso, ilain wuxuu aragiyey shabaabkiioo la soo dhaweyahay oo argagixisadi diinay wadaan la leeyahay, wixii uu aragiyey marka wuxuu yidhi kuwaan waraabay la daaqayaan waana dhimaayaan, yaana isugu ag dhiman. Ha, waarimaysana iga soo wad waayo yidhi, anigu waa ka tegaa, maxaa yeele weyshaas in waraabuhu cunaa waa caddahu yidhi. Waraabuhuna moogta waa argagixisade. Marka diinka marka la fiiriyo, marka aniga marmar waxaan idhaahdaa dadku indhahay taagaane, waxaan idhaahaa islaamku saddex waay, islaamka hal waay ay ku dhahayaan ma ogta, saddex waayaan idhaahaa. Kuwa waxaa waaye wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina, kuwa nebi maxamed la haajiray oo maka ka tegay oo inta baxay uu Sayid Abuubakar ugu horreeyey, kuwi koobaad waayo haajirka u dhaqtam, wal ansaarina waxaa waaye kuwii Madiine loogu tegayo welcome iyaga yiriyo soo dhaweeye. Laba soomaanka takoori aayad qur-aana waaye waxaan akhraa, ninki wax ka dhibi wax ka bedeli kara waa sheegi dooye. Marka wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina kuwa waay, wal ansaari kuwii welcome yiriina waa kuwii Madiine loogu tegay, waladiina tabacuuhumna annaga waay. Taabicu taabic ayaa la yiraa, laakiin annaga iyagiyaan raacsana. Marka saddexdaas markaan joogno, haddii marka waladiina tabacuuhum aan iskula jirno oo la rabo in rasuulkii iyo asxaabtiisii iyo ansaartii la raaco, yaa u horreeya waladiina tabacuuhum waay, yaa u horreeya. Aniga hadda haddaan tirsado adooga sideedaadaan ka hela diin, haddaan salaad Cali jeella ka bilaabo, ilain fiqiya waagii hore la dhihi jiray man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diini ay ku abtirsada, haddii faqay lagu yiraa oo fiqi lagu yiraa wadaad adigaa ugu horreeye. Markay sheekh iyo joogto iyo macalin iyo kuwa damba waay, waagii hore fiqiyaa la dhihi jiray. Meesha marka waxaad ka arkee ninka la yiraahdo Shongolo, adoogiisaan saaxiib ahayno kubadda Jowhar uu ka ciyaari jiray, ninka madaxda u ahow ahaa, marka fu-aada asiga la yiraa Shongolo intuu diin ka heliya, haddii loo abtiriyo fu-aad Shongolo, meesha uu asagu abtirsigiisa uu fiqi ka helaa amba shiikh ka helaa la arki maa. Waxaa kuu soo hira Cali Dheere, Cali Maxamed Cali, waxaasaa la yiraa waa aragtay meel uu shiikh ka soo gelaa ma aragtay. Halka u sareeya waxaa la yiraa Axmed Hoohay, Axmed Diiriya la yiraa, adoogiis waa aqaan Baajimaal waay. Wuxuu ku dhashay anaa arki jira, waxaan ku arki jira Shabeelle, markii qallaafay mustaxiil meel u dhaxayso oo Baar Baajimaal la yiraahu ku dhashay. Soo fahmi maysi, ragannimadooday ku socdaan wax diinihay wataan ma jiro. Nin marka ninkaasoo socdo raggaa soo socdo diinaan wadnaale, dadki soo dhaweeya ma waalan mase iyagaa waalan, dadkaa soo dhaweyhaaya waay horta dhibaatadu
warnii adigu intee diin ka keentay goorma adoogee diin helay intaad ka soo baratay ma leh fuad shongole wuxuu joogi jiray kaniisad oo ku taalo in xoo ahay meesha la yiraahdo Sweden oo fayl ugu jiri jiray badar soo uga helo marka ninki saas ahay oo kaniisad ugu jiri jira fayl inuu inta kaniisadii ku soo fashilmo oo inta dalkaaga yimaada adiga kugu hoggaamiyo in adeero caqli miya waxaas ilaahan idinku dhaarshay waxaas waaye waxa annaga sharafteenaya karaamadeenni meel uga dhacaayo soo la yacmanay niman isla yacaw leemanay markaasay diriski kugu diraaya xariirkii iyagu qaaday Itoobiya ku duulay Itoobiya markay ku duulaan koox Soomaaliyeed oo argagaxisaha xidka kasoo gudubtay xariirkaas adoo ku saameeyaha iyagaa ka turjume Kenya gelay Djibouti gelay iyagaa marka ka wakiil asa siyaasadda adiga aku jadwal gareeyahay waxaas marka inaan horta saas u aragnaa la rabaa diinku wasaabiquuna alawwaluna min almuhaajiriin wal ansar ninkaad uga horeysa adigu oo adooga uga horeeyay adiga ka odaysa ina helayaan fahamtiina la rabaa hadii oo adiga marka wax ku fahamsiiyo oo adiga inta ku yimaado warshiiqi horaa tahay aniguna waxbaan soo bartay aan is aragna ku yiraa ilaan cilmigu barasho waaye markaas haddii wax ku dheeraado sheekhaas inaad adigu tasdiiqisaa la rabaa oo tiraa sheekhu wax bartay yimiday laakiin asiga dow dhinac ka soo gala inaad ka ciishataa laga rabaa horta meeshaas waxa waaye arrinta diinka wax walbana ogow quraankay kuugu yaaliin ee waxay rabaan inaad waafajisato waxaa ku soo hiray in qabyaaladdi waa qeexanta iyada nafteeda quraanka qeexa ya ayuhan naasu inna ja'alnaakum min dhakarin wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa wiri ilaahi qabiilkii soo hormarayaan shacbigiyana soo horreeya wa qabaa'ila number 2 waay annaga waxay rabaan shacabka Soomaaliyeed inaan naqanaana loo diide mahay ila shacabka Soomaaliyeed hadaan naqanoon isku duubano shawkaan yeelayna awoodaan yeelayna waa israacayna dawladda naqayna shucuubana inta laga tago aw waxaa la leeyahay waa qabaa'ila warnee waa qabaa'ila aan gaarin horta lama gaarin dawladan ka hadlayna shacabana aan anagu isku tiirsanaan wa qabaa'ila la taarafu waxaa loogu talagalay in gibdhaha lagu doonto la isku garto la taarafu daas waxaa la rabaa cidda fiican gabadheeda yaa abti igeerkaaga u naqaaya abtiyaa u naqaaya wiilkaaga gabadhee ku haboon waabta soomaalidu tiraahdo hal heel cawadaad hooyadees jiraysay oo hiilo ka rabiyaa wiilkaaga soo ma maqlina idinku yaa litacaarafuudi waay maxay ilaahdu waxaad wax ku doonee litacaarafu waad ku doonee nimaa taqaano gabadhiisa doonee litacaarafu dii dagaal lagu galaaya in lagu liibaano gabar fiican lagu helaana loogu talagay igaar fiican saasna waxaa la rabaa qabiilka inaan u ogaano inay shucuuban inaan shacab ahaan u midowno oo anagu shacabka Soomaaliyeed naqano oo dawlad dhisano aan la ka rabaa maahine arooska iyo inaan kala bedelno dawladnimada aan la ka rabaa hadii arooskii dawladnimada isaga ka darmaan had gare yaa dawladnimadu shacab ugu hadoo gacmaha is qabsado dawladda imaahe awooda dhale
shacabka Soomaaliyeed haddii uu banaan baxo oo uu yiraahdo in waxaan rabnaa iraadatu shacaba la yiraahdo iyada bisaa socee ilaahayna iyada u raali ka yahay marka anaga inaan intaas gara weyno oo intana la ifduufiyo litacaarafuna loo soo hormariyo aayaddii dhinaca kale laga keeno oo shucuuban la daba mariyo alla raba haddana inaan iska ilaalino qabiilka aan saas u ogaan waxaad ku garee arrintaasu haddii aan annaga ogaano inay litacaarafu ay tahay isku aqoonsi iyo wax isdhaafsi iyo wax kala gadasho iyo iib iyo mataqaanaa isdhexmar inay tahay dowladnimo ogow qabiil ma jirtee dowladnimo qabiil ma jirto hadda annaga inta shucuubana laka gudbiya qabaa'il asa 4.5 na la geeyey ogow xaa lagu rabaa mataqaan midnimada dhulka in lagu kala dhantaalaa la rabaa haddii qabiil walba meel dego inuu subaxda dambe uu dhulku dhumaya ayaa diida hadda heesti intaa heedo oo xoo ahay in dhabuur oo aheeday ablooga heer inaad tahay sawma og dhaxal awowa inaad tahay sawma ogo isagu inuu ku leeyahay sawma ogo sawma ahan wadaniyaddu taas waay annagii marka haddaan ogaa weyna ka warran inaan dhulki leenahay marka waxaanala ka rabaa wadaniyaddii markaan meeshaas ugu gudbo labadii kale way idin tusa qabiil iyo diinkii sida loo kala leeyahayna way idin tusay inaan marka waladiina tabacuuhum ninkaad uga horeysa adaa lagaa rabaa inaad adigu aad manaj garaysa adaa lagaa rabaa una ku reed mare intaad ka timid inaad tire ma masaraad ka timid ma sacuudiyaad ka timid intaad ka timid xaad soo barat meeshaan anaa shiikh ka ahaay waxaa idin soo hira marka meesha la yiraahdo wadaniyadii wadaniyadda qur-aanka intay uga jirtaa ma taqaan nabi muuse waa tii fircawn uu kasoo carara marka uu kasoo cararay shucaybu u yimid shucaybna wiil ma lahayna laba gabdhoodoo tiisa iri ilaaleeha u yimid gabdhihii marka waxa uu yidhi idinka maxaa sha'nigu yahow yidhi haad haysiini marka waxaanahay yidhaahdeen annaga dad oo markii kuwan oo ceelka shubanaya ay biyaha ka dhergaan kadibaan annagoo masaakiinaa iska shubanaa markaasuu inta meel iska fadhiistay uu u shuba asigii waa u shuba wuxuu yidhi anaa idiin shubaa markaasay gabdhihii markay ciyow tageen ilaan shucayb ay ciyow u tageenay yidhiheen annaga nin xoog lahaan soo aragne aabbow ha naloo ijaaro nin xoog le oo aamina a wax la ijaarta ugu fiicane markaasaa inta la wacay nabi muuse la wacaa waxaa la yidhi ixdabnatay haatayni calaa an ta'juranii thamaaniya xijajin fa in atmamta cashran fa min cindik waxaa la yidhi labadan gabdhoodoo teeya inaad mid aan kugu mahriyo oo iriga aad 10 sano amba 8 sano amba 10 sano middood labadaas madlood middood inaan kugu kireysto oo aan gabadhan ku siiyo irigana ii waraabisa iina shaqaysaan rabaa hooy qaala dalika baynii wa baynaka an yamal ajalayni qalaytu falaa cudwaana calaya wallaahu calaa maa naquulu wakiilu meeshaas marka heshiisay ku gaareen heshiiskii markay ku gaareen wuxuu yidhi thamaaniya xijajin haddaad 8 ka dhigtana okay waaye fa in atmamta cashran haddaad 10 ka dhigtana adiga waayaa la yidhi nabi muuse sidiyow aa lagu kiraysta gabadhiyaa lagu kiraysta ogow gabadhu ma sahlanee 10 sano inaad iri ilaalisood cid u waraabiso arrin fudud ma
markii ay u dhamaatay waayo markaa wadaniyadu fala ma qalla Muuse al-ajal wasara bi ahli masar uu aaday ogow mahay ugu dilay uu aadiye wadaniyada wadee ogow ee meeshan ilmowa ku dhaliye inuu joogo xaa u diide waqtigina waa u dhamaada inuu masarti oo fircoon uga soo cararay oo u laabto oo riski oo u galo oo wadaniyad waayo waxaas wada wadaniyadii waday dhex markuu sii maraya marka nabinimadii heli inii aanastu naaran minha bikhabarin aw jidwati min annaas min annaari lacallakum tasdaluuna wiri meeshaas nala waxaa ka muuqda wiri deb debkaasaan war idinkaga keenaa khabar aan keenaa ho wiri inta ahlkiisa ka tagi meeshaasaa marka la yiri aw ilaahay kula kulmo wiri inii ana allahu rabbul caalamiin waxa kula hadlaa waa allah la yiri marka nabi muuse meeshaasuu nabinimadii ka heliyey laakiin kowdii hore wadaniyadaa wada wadaniyadii marka nabi muuse waday oo fircoono jaabire oo shalayna uu nin inta kasoo dila kasoo qaxay inuu mar labaad uu aado rabooday waxaas wada waxaa waaye wadaniyad marka wadaniyadu marka waa midda ma taqaanaa saas iidana diinka ugu xusan oo annaga dhannala ka rabo wadaniyadii iyo diinkii iyo qabiilkii meeskula jiraan diin qur-aankeenna meeskula jiraan annaga marka halkaas culummadu kama bayaanaysay ma ogtaa meel kare ya ayuha aladiina aamanuu taqullaaha ay leedahay marka dagaalku wuxuu rabiyaa aayadda dagaalka inaad la aadow rabiyaa sidaas darteed marka waxaan rabaa inaan kala soocno marka oo qabiilka aan iska dhaafno oo annagu aan kuwaas cagacadka oo kuraariya la yiraha ma ogtaa kuraari geed la yiraahaa jira kuraariga geed cagaara waaye haddaad saan soo dhahdana waa dhulka xidid ma leh khabiisatin kashajaratin khabiisatin ijtusad man fowqa alardi maa lahaa min qaraari inuu yiri ilaahay isagoo ka waramaa towxiidka iyo kuwan shirkiga wada marka waa midaan xidid lahayn kuraarigu cali dheer xidid ma leh marka xidid waxaan lahayn sanjo inaad isaga tuurtay bisera marka waxaan diin xidid ku lahayn oo saas inaad isaga tuurta rabo waay marka nasiib wanaag ma caawa waxaan rabaa marka walaalaheyow soomaaliyey dowladdii iyo shacabkii kacdoon shacabaa dhacay dowladdiina waa taageerta dowladduna waa cusub tahayo isla markii ku dhawaaqda ilaa ra-iisul wasaarihii uu yidhaahdo anigu jinnaan ku rabaa madaxweynihiina uu yidhaahdo shabaab hal sano isla dhaafi mayno taas weligeer ma dhicin dowladdii maraykankana gacanaan idinku sii haynaa ay tidhaahdo oo adduunka ugu awood badneedood idinku iga xidogaashantihiin ma laysla hela saddexdi haddaad caalam ka heshay shacab ka heshay dowladdii ay ogolaatay nuucuu shabaab ku faka kariyo ma jirtaa haddaad fiiriseen haddii aanan annagu aanan la shaqeyhi idinkaa ka dhiman marka idinka jaaliyadihiinna iyo raggiinna soomaaliya ma taqaanaa dibadda ka biili jiray oo marna abaarta u gurma jiray marna siyaasadda u gurma jiray mar walba ma taqaanaa la shanso jiray inaad afaraysiinaa la rabaa haddaad marka afar ku naqatiin waxay naqeen marka sayuhuzamuljamcu wayuwalluuna duburay naqee argagixisadi dabaday jeede waana laga adkaada argagixisadi afghanistan iyo laga soo diray meeshay ka timiday u naqee amba waa dhimee marka walaalaheenu waxaan idinka codsaa marka dowladda in la taageero
argagixisada ma taqaanaal gacan weyn aad ka geysatiin ogow muraalka ah wax walba weyn ogow carab waxaa la yiraa laf male lafna waajibiyaha la yiraa haddaad argagixisada adoo halkan jooga aad tiraahdo waa jabeen saasay naqeen carabkaas kaaga hay u dhimee haddii marka carabkaaga aad laabato ood argagixisadii waa laga adkaaday waana jabtay mahaasaa maanta dagaalku ka socdaa beelhebel waa kacday dhulkeeni waa ka bixisay tii kale waa ka bixisay dowladdii waa guulaysata haddaad inta ka dhahdo argagixisada jabay u tah waxaa la rabaa marka in ciidamada muraalkooda la dhiso loo tago guddi aada iska qabatiin dowladdii lagu dhiiri geliyo dagaalkii ma taqaanaa dhaqaale laga geesto dhaqaale la bixiyo oo qaaraan aada iska qaadiin ood goobihii tagtiin dagaalku ka socday waxay noqonaysaa marka guul xaqiiqo ah oo murunma doonta oo lagu dhaaro karo kuwaas haddaan ka adkaanana hadda dadka macawisleyda ka cabsaaya oo macawisleyda ilaa ma ogta waxaa jira wax la yiraahdo war kuwii macawisleyda ahaayo waagii hore mooryaan la dhihi jira amay sidii naqdaan dad qabaa jiree ma ogta dowlad goboleedka ayaa hadda mas-uul ka ah waagii hore dowlad goboleed ma qabi jirin annaga marka sistamka dowlad goboleedka oo hadda aan qabno oo dalka nooga dhisan deegaan walba dowlad goboleedkaasaa maarayha asigaa lagula xisaabtama dowladda dhexana waxaa laga rabaa dadkaas inay ciidamada dib ugu celiso oo ay mataqaanaa ay ciidankeeda ku darato marka waxaas aada arkaysiin kuwa dhahaaya macawisleyda mooryaan dhahaaya ogow waa argagixisadii oo midab kala wadato marka aada iyo aada aada u mahadsan tihiin haddee runtii cawada waxaa waaye meeshan waxaan isleehay khabiireentii aa joogta marka aniga waxaan isleehay dowladnimada dadkii aqoonta u lahaayaa fadhiya saraakiishayaa fadhida dadkii mataqaanaa dowladdii adduunka ugu weyneed ku dhex nool oo kamida oo garanaya waxaa loo baahan yahay sistamkan wanaaga badan oo anigu hadda markaan 13 saacadoodan soo socdee markaan Minnesota ka imaahaye inta isaga leexo shahaaga ka gado inta mataqaanaa meel walba barwaaqo ay tahoo cid ku rugujo ayna jirin mask inaad barato iska dhaafa inaad aragtaad wax ku maamuli kartaa meeshaan inaad inta ka shaqaysato aad sistamkan aragto ee aad ku dhex nooshahay ee aad sharciyad ka haysata ee aad doorasho ka gelaysa aad hadda gabadhii weeta hadda dhahaysa aniga coday idinka rabta soo maa ciddi marka cod idinka rabta ogow mudul ninkii dhisaaka weyni marka idinka waxaad ogtihiin sistamka dowliga u meesha uu jiriyo waa taqaanay aniga hadda inta aldameer waxaa la yiraa ishow ka rar qaataa he waa soo rar qaata maxaa yeelay shahaaga derbiyaad la hadle derbigaa kuu keena adoo baabuurkaaga saara marka waxaasaa la rabaa inaad soomaaliya ka hirgelisiin maxaa yeele waa baraatikaaraysteen waa aragteen marka idinka waaya dadka loo baahan yahay soomaaliya dadka raasumeelka soomaaliya idinka waay hantida soomaaliya idinka waay saad isu malayhaysiin ma aydiin idinka waxaad u haysatiin dad inta soo tegay dalkii ka soo tegay dal kale migan galaad isu haysatiin soomaaliya raasumaalka ay leedahay iyo cilmiga ay leedahay idinka waay maxaa yeelay ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku
فسيروا في الأرض فانظروا أوليها إلهي دولك خصاعدة إيوح سو أركا قفكو هدو نصعان محو فهمي كرا إذن كماركا وحيات فهمتين إلهي يا إسلام إذن كارلغي أدونك دولة دي أقوين يدور يرقلبات كاد لنوشهين صوماليا داتك إني بريحو كمان ربا لحربا إذن كواي دولة نمدو waad aragteen hadda qura isu dhiibay naqata mar walba adiga qeyd kasta ha dhacdo wax kasta ha dhacaano waa la isbedelay hadii la isbedelo hadii aad halkii hadda qabsaday aad hakrato naftaada ay ka jeebanta adiga maxamed Cali Qaliif soo qaada ma kare الله هو نحرسته أو حوري بوقته عنو جا بيس وحكي جيدو ويري بوقته مركز أصله ما كر لكن وعاني دي شيء قد دولة نمدي حداد ما دحوينة تاجن عادن تلدر رتيو قوليشن عطنا حلو هل كي كوفر ده عادن birritana ka qaaday dad ay adii madaxweynaha laga dhiga mi ay fadhidaad ugu imaahay ki aad hakratana waa ku hakra lugto ku qaba taayirku inuu gadoomo diida arintaas waa ay arinta guul darada asal u ah marka walaalahayo waxaan rabaa marka in la ogaado waxaanu hal xabba way waa dawlad Soomaaliyeed kulligeen inaan dhisna maahan oo anagu naqanay qof gaar u naqay male dawlad Soomaaliyeed Edgar oo naga karta ma jirta kulligeena naqayna marka ninki meesha jooga aan la shaqeyno dawladda aan taageerno kidibna ki qabsada aan taageerno one minute ay imaahe marka aadiyada duma santin adraliga hada way idin ku dheereeyay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh I'm gonna make it.